السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. هالكني وادوني ذات وانفو وادكال سعوتان وراركي ودن بيي اي عالم كي يسو مالي دا سيقارة وحان مدوين كي ودن بيي دي رد وراركي نكو ساري نحالة دا ودن كي ثوبية ما دامو هالكاسي اي دقا اللوكا سعودان سامين تيدونا اي ودمد جيس كردن مد سامين اي سا اي تهي ميل والبو اي جوغان سيدو كالتنا سامين تيدو اي تهي مد سو مالي دا سامين كل ما دامو اي ثوبية ay deegaanahan Soomaalidu dhul ku leedahay sidoo kale tan xuduud dheer ay Soomaalida iyo Ethiopia wadaagaan ama deegaanada Soomaalida guud ahaan sida Djibouti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland sidaas la mid ah oo iyadu hadda sheegaysa inay ka madax banaantahay Soomaaliya inteeda kale to waxa kale to iyadana xuduuda marka la fiiriyo dawlad deegaanka ee Soomaalida sidaas la mid ah dawlad deegaanka Soomaalida ee wadanka Kenya ayaa isna sidaas la mid ah xuduud la leh Ethiopia maadaama Soomaalida marka saameynta noocaas ay ugu wada yeelayso guud ahaan ayaan barnaamijyadan u soo gudbinaynaa mar walba si xaaladaha halkaas ka jira loola socdo wararkii ugu dambeeyay barnaamijkii kan ku horeeyay ayaad ku daawateen balse kan waxaan ku soo qaadan doonaa inkastoo wararkii ka ka dambeeyay aan iyadana barnaamijyadeena soo socda idin ku soo gudbin doono iyo xogaha soo kordhay halkan barnaamij ka bedelan barnaamijkaasi ayaan ku soo qaadan doonaa waxaan idin sheegnay in dagaaladu ay sii socdaan kooxda TPLFna dawladda ay sheegtay in ay jab aad u weyn gaarsiisay dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay deegaanka kala duwan sida warbaahinta madaxa banaani tabineysu ayaa laga qabsaday kooxda TPLF dawladda federaalka jab weyn ayay sheegaysaa laakiin wararku waxa sheegayaan in kooxda TPLF lafteedu xeeladaysanayso kadib markay wadamada Eritrea ay ku soo biireen ama wadanka Eritrea dagaal ku soo biiray ciidamada Ethiopia ee militaryguna dagaalka toos ugu soo biireen qabsi iyo walaac la xariira arrimahaasi ayaa taagan iyadana waana midda ay dawladda federaalka Ethiopia hadda doonayso inay kooxdan kaga saarto deegaanadeeda gulufkeedii diyaar garowgana ay ku soo gabagabeysay haddaba kadib dhabarjabkaasi ay sheegayaan wararku in ay kooxda TPLF soo gaareen muxuu yahay mustaqbalka TPLF yaa garab siinaya ilaa iyo hadda jabhada badan oo wadanka Ethiopia ka dilaacay kuwaasi oo sheegaya in ay garab siin doonaan kooxda TPLF waa qodobada aan ku soo qaadan doono barnaamijkeena kadib markii ay labadii maalmood ee la soo dhaafay socdeen eedeymaha la xiriira dawladda federaalka iyo wadanka Ethiopia ee TPLF ay jeedinaysay oo ahayd in tacadiyo iyo gumaad ay u geysanayaan dawladda federaalkina ay sheegaysay inay dhul badan ka qabsatay kooxda TPLF waxaa soo baxay ururka Sidaamo in ay sheegeen ama jabhada deegaanada Sidaamada sheegtay inay u dagaalamaan in ay sheegaan inay ku biireen kooxda TPLF war saxaafadeed dheer oo ay soo saareen oo lagu baahiyay Tigray Media Network sidoo kale tara warbaahin kaleeto oo maxalliya ay tabinayso bagooda rasmiga ahna lagu soo tabiyey ee SNLF ayaa waxa ay ku sheegeen Sidaamo National Liberation Front in ay ku biireen kooxda TPLF sababta ay ku sheegeen kadib markii arkeen tacadiyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dadka shacabka wadanka Ethiopia loo geysanayo dhibaatada ku timid federalismkii wadanka Ethiopia oo heshiiska ku ahaa dhibaatada uu soo wada maamulka Abiy Ahmed iyo kala qaybinta shacabka wadanka Ethiopia dhibaatada la xiriirta Ethiopia oo burburta iyo walaaca laga qabo dhibaatada ku saabsan in wadanka Ethiopia ay cid walba xilligan soo hunguriyeynayso waxyaabahaasi oo dhan marka aan qiimeynay waxaan go'aansanay ayay warsaxaafadoodkeeda ku sheegeen inaan ku biiro ciidamada xaqudirirka ah ee TDF ee deegaanada Tigrayga ka jir waxay sheegeen inay dagaalka dhankooda ka soo geli karaan laakiin Sidaamo marka aad fiiriso deegaankii baaban ahayn dad tiro badan oo deegaan ahaan waa deegaanada ugu yaryar wadanka Ethiopia waxba badan inayna soo kordhin karin ayaa loo arkaa inkastoo ay ahaayeen niman muddo badan dagaal kula jiray dowladihii hore laakiin markii uu ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed yimid ee isbeddel ku dhacay ayay nabad qaateen deegaankoodii madax banaani baa loo siiyey haddana maanta mar kaleeto jabhadii waxay leeyihiin waxaan ku biiraynaa TPLF waa mid cabsiyada laga qabaa waxaa kaleeto horay u sheegay inay ku biireen Olo oo ay dowladda Ethiopia unaagsheen oo taqaano waxayna sheegeen in ay iyaguna gobollo waaweyn oo deegaanada wadanka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Oromada ilaa laba gobol saddex gobol ay si toos ah hadda gacanta ugu hayaan
ayna kooxda TPLF ku siin doonaan garab dagaalka ay kula jiraan maamulka Abiy Ahmed iyaguna sidaas la mid ah badbaadinta waddanka Ethiopia federalism-ka badbaadintiisa iyo maamulkan aan tabarta lahayn ee Abiy Ahmed dabarjirkiisa iyo amxaaro oo horay aan wadidnay Ethiopia maamulkeeda oo Abiy Ahmed maamulkii oo dhan faraha u geliyay iyo warar la mid ah ayay iyaguna ku andacoonayeen waxa kale oo iyaduna jirtay jabhad laga aasaasay deegaanka Gambela oo iyaduna sheegtay inay gacan saar la yeelanayaan nimankan sidoo kale tan dagaalka ay qayb ka noqonaya 90 qof ayaa todobaadkan lagu xiray ama todobaadkan hadda ka soo gudubnay lagu xiray deegaanada Gambela oo maamulka Gambela oo xirxiray kuwaas oo la sheegay inay toobar ku soo qaateen waddanka South Sudan gudahan oo soo galayaan Ethiopia doonayaan in ay halkaasii jabhadaasi ku biiraan oo dagaalo iyo dhibaatooyin deegaankaasi lagu dhibaateynayo ay halkaasii ka abaabulaan laakiin wali waxay ku adkaysanayaan inay dagaal la gali doonaan dawladda Ethiopia oo qalinkii ay qori ku bedelayaan waxa kale oo jirta laba jabhadood oo qoomiyado yaryar oo amxaaradu ay horey isoga gumaysan jirtay sida iyagu aaminsan yihiin weeye oo deegaanka amxaarada degan horeyna isugu haysan jireen Tigrayga iyo amxaaradu in iyaguna sheegeen jabhado in ay sameynayaan kuna biirayaan TPLF si ay dagaalka ula galaan oo ay qayb uga noqdaan deegaanada Bishaangul Gumuz iyo sidoo kale ta shucuubta koonfureed ayaa iyagana cabsida noocaas ay jirtaa oo muddooyinka u dambeeyayba waxaa jiray kooxahan haybtooda la garanaynin oo dilal kala duwan halkaas ka geysanay ururadaasi faraha badan ee deegaanadaasi kala duwan ka dilaacay waxa ay muujinayaan in xaaladda waddanka Ethiopia ay halis ku jirto deegaanka canfarta laftiisa waxaa jira koox ku dhawaaqday garabsiinta kooxda TPLF oo iyaguna sheegay inay jabhad hor loo deegaanada canfarta ay yihiin dhinac kasta marka waxaa ka soo baxaya ururadaas iyo jabhadahaas qaarkood hadda ay sida tooska ah cad u sheegeen in ay taageero buuxda siinayaan kooxda TPLF kuwa kale tan cabsida laga qaba ay soo badanayso in ay sheegtaan in TPLF ay ku garabsiin doonaan arrimaha la xiriira dagaalka laakiin marka aan fiirino jabhadahan saameyntooda ayay kala leeyihiin oo deegaanka oromada oo kale oo ELF oo dagaalka dib ugu laabatay unaag oo iyadana ay ama nimanka oolo la yiraahdo oo Oromo Liberation Front iyadana sidaas la mid ah waxa iyaguna doonayaan inay dagaalka qayb ka noqdaan inta dagaalka qaybta doonaysa inay ka noqoto iyo oo hadaba cadeysatay warka kuwa laga cabsii qabo iyo jabhada inay abuurmaan laga yaabo waa mid ka mid ah meelaha ay dadka arrimaha siyaasadda falanqeeyaha hadii ay yihiin Ethiopian ama ay yihiin caalamka kale oo ama Afrikaba walaaca ugu weyn ee la qabo meelaha la taabanayo ee laga cabsii qabe dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya ay farta ku fiiqayaan waa halkaas iyada waxa ayna sheegayaan in dhibaatooyinka iyo dagaalada halkaas ka soo socda ay noqon doonaan kuwa saameyn ku yeesha guud ahaan waddanka Ethiopia laakiin dawladda federaalka Ethiopia waxay sheegaysaa in aysan waxyaabahaas wax badani ka jirin xaaladda waddankuna degan tahay marka laga reebo kooxdan ay argagixisada ku tilmaameen ee dagaalka kula jirta ayna guulo waaweyn gaareen ayna soo afjari doonaan dagaalada maalmaha soo socda Ethiopia kulamada iyo tala qaadashada iyo dhinacyada kala duwan ee taageerada ka raadsanayaan aad ayay u badnayd muddooyinka u dambeeyay laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin Abiy Ahmed haduu xal waara waddankiisa ka doonayo waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan xal ugu helo kooxdan TPLF si ayna kooxo kale u soo bixin amaba ay cashir ugu noqoto kooxaha kale ee doonaya inay dagaalka dawladda la galaan waxaan ognahay ra'iisul wasaar Abiy Ahmed cidda kaliya walaayahada diyaarada si toos ugu duxeeyay waxa ay ahaayeen Olo ama Onaagsheen oo dawladdu u taqaano iyo OLF sidaas la midana waxaa jira in maalmihi deegaanada Tigrayga dagaaladku socdeen inuu diyaaradaha isticmaalay laakiin ururada kale to ila iyo hadda lama sheegin Abiy Ahmed in uu isticmaalay diyaarado dagaal oo ka qayb qaatay xasuuqyo ay sheegteen in dadkooda shacabka loo geystay tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida oo idin leh ku soo dhawaada mar walba waxyaabaha ugu waaweyn oo waddanka Ethiopia halkan idin ku soo gudbina dunida 24 aad kala socotaan muuqaalkan asxaabtiina la wadaaga nagu idinka mahadcelinayna la socoshadiina wanaagsan iyo falcelintiina la xariirta waxyaabaha aan halkan soo gelino halkan mar walba waxaan ku soo gudbinaa xogo aan ka soo dheegnay warbaahinta maxalliga ah
ee waddanka Itoobiya ee madaxa bannaan tan caalamka ee madaxa bannaan iyo sheegashooyinka dhinacyada kala duwan ee waddanka Itoobiya isku hayo dowladda iyo maamulada kale taageeraya iyo deegaanada tagreega warbaahinada ay isticmaalaan warbixinaan ka soo dheegnay ayaan halkan idinku soo gudbinaa oo dhammaantood ka madax bannaan aragti qofeed iyo mid dunida 24 ka turjumaysa midna waxaan soo gudbinay waxaan idin sheegaynaa inay yihiin waxyaabaha warbaahintaasi ka soo dheegnay ee haba yaraatee aysan ahayn aragtida dunida 24 marka dunida 24 dowladda federaalka aan taageero uma aha maamulka tigreega ama TPLF-na taageero uma aha maamulka kale tan taageero uma aha waxaan nahay warbaahin madax bannaan ku tala gashan keli aha in waxya jira ee warbaahinoodu maxalligii soo tabiyaan iyo xogaha keli aan haylo aan idiin soo gudbino ayna dhexdhexaad noqoto mana la mid aha sida youtuberada kaleeto ama waxaad youtuberada u taqaanaan ay xogaha u soo tabiyaan views raadisna manihin nooma kala duwanaanaga daawashada iyo daawasho la'aantu sababtu waxay tahay keliya waxaan doonaynaa inaan dadkanaga wax xaqiiqa la wadaagno ama asxaabtayada nagu xiran wixii dhaliilo aha adiga oo si wanaagsan aragtidaadu dhiibanaya barta hoose noogu soo reeb Facebook-ga ama page-ka Facebook ee Dunida 24 iyo sidaasi la mid ah dhinaca YouTube-ka. Intaba waxaad booqan kartaan website-kayaga dunida24.com ayaad isna booqan kartaan ee barta Twitter-kana sidaasi la mid ah. Soo dhawaada dhammaantiin meel kasta aad joogtaan tan iyo kulanti dambe waa bahda Dunida 24 idinka mahadcelinaysa la socoshadiina waxayna idin leedahay amaan Allah.